حب عيده مع العيدين عيد مبارك فرحة عيده مع العيدين عيد مبارك برشنا عربي فرحك عيده مع العيدين عيد مبارك فرحك عيده مع العيدين عيد مبارك تنجور عادي أبوك فعورك عاصمة دائيه عرتي دخلي على صبيح يو عسى جوكو تجور عديو أبوك ذعورة عاصمة دائيو عرتي دخلي على صبيح يو عسى جوكو قيمة بدن وهبين شرف بدن وهبين ضمانتين نقوين وهبين نود بالدقي إنه أفرتن قوردي كسو وريكتي مركع علن كقروح ذا بدن لديت بي أوكب بدي جيجا جيبوتي وهبين هدبان ضمانتي سوق صباحني إن أنا اسم مرحبا يسينو isu tahniyadeeyno isla markaasina aanu ku damaashaadno maalinta xurriyadda ee qiimaha iyo qaayaha mudan waa habeenkan calankan taagnay waa habeenkii ciidda hooyo gumaysiga laga carowshay waa habeenkii guushu waa habeenkii guushu ay curatay soo sidaa maaha هذا هو هبين كاسي نود بالدقينا وحالي روح عن بيسن كالو بلابين بركة ماله وحنو كفرنا هنا برامج كنا أيدها قرآن كريم كقول كيبة وحنا هنا أخرنا يا وادي لسود وين إنسان سليمان بره أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلنا أفلة الغدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم نصلوا على الحبيب نبي يكون صلي هورتا هبين قال أن جوجنا وهبين كي أن حرية قادرني هذا وقتين هبين قال يويان وهبين والدتين يا دحضة هبين كي يا حدان أي كل صوت طبعاً دي أصوات داريين هاي حرني بدنا كوهلن دير لقو مهلن مركا إن شاء الله والد كينا دحال كل نوقت تجيو حنيجا حسوسين يا من نمو ولا نمو قلب شعيل يدت كل صوت دوية مركا إن شاء الله دحال كي هو يدين يا بين نوقت تجين عن كوار هاي إن شاء الله دمانتي هل كم ياش هل كم كصورن أيان دون يا مقعودين عن مد مد وشاقه تاي dadkii qadiyada Soomaalinimada iyo wadajirka umada Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed inuu jiro waligii oo joogo shanta Soomaaliyeed isu keeno waxaa ka mid ahaa Maxamuud Harbi Allahu naxariiste madaxweynihii hore ee Djibouti Alhaji Hassan Guuleed Abtidon sidoo kale Ra'iisul Wasaarihii hore oo ka mid ah isna halgamayaashii Barqad Guured Xamadu sidoo kale halgamayaashii waaweynaa ee calankan dhiigga u soo daadiyey una soo halgamay waxaa ka mid ahaa Axmed Diini Axmed sidoo kale dadkii u dhaawacmay ee dhiiggooda u daadiyey
وحكم لها آذن روبل عواله سيدو كله وحان سجن الدنيا إن هذا صعب سان هيس علىك إياد مقشان إياد كرة حيستان إياد ويستكتان نكي سمي ويسقو ولينول وكما عبدي روبل كدر عليكم واتاي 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 وحد مانتود يجو دمايستيرن أنا ذيك عصنا يا هالمر إن هذا الجمياشة أسع بسان بالعبينا إن أسر الجوك سنو علنكا جمهورية جيبوتي أو نلاقى هذه دونه هدبا وحنسونا وفرس ميقانين تاوي نوع يارا هستي أستانتا علنكا جمهورية جيبوتي سرك عاصمو سرك ع سرك عاصمو سرك ع حسلان علنكيني Come on.
سمكان يوسعنو سارة سيرة دي هوريو سيلع ما انت وانك بحني سمكان يوسعنو سارة سيرة دي هوريو سيلع ما انت وانك بحني سرك عاصم وسرك سركع عاصم وسركع سركع عاصم وسركع عن سلام على كيني سر مقابي صدكي معلومو كوشيني سويتو سوري دانا يوسر لي سر مقابي صدكي معلومو كوشيني سويتو سوري دانا يوسر لي سركع عاصم وسركع سركع عاصم وسركع عن سلام حركيني ساتر بين عاوينيو ومسيقي إنك ساريو ساك الدولة بانهاي ساتر بين عاوينيو ومسيقي إنك ساريو ساك الدولة بانهاي سركع عاصم وسركع سركع عاصم وسركع عالسلام سمكان يوسعنو سارة سيرة دي هوريو سيلع ما انت وانك بحني سمكان يوسعنو سارة سيرة دي هوريو سيلع ما
أنت وأنك بحني سرك عاصم وسرك عا سرك عاصم وسرك عا عن سلام حركيني سلم قبيصت كي معلومو قوشيني سويتو سوري دانا يوسري سلم قبيصت كي معلومو قوشيني سويتو سوري دانا يوسري بين عاوين يوم ومسيقي إنك ساريو ساك الدولة بانا هاي ساتر بين عاوين يوم ومسيقي إنك ساريو ساك الدولة بانا هاي سرك عاصم وسرك عا سرك عاصم وسرك عا عالسلام حركيني وانا سقون نمدى قروح ضبدا دان ليرد يسوى قاسنتي وجدد يكدم بيسي يصابتي عن عاو هل كان سقون نمد وحن جعل هاي إن هذه لسو دويسان وارنتا سو ينوغا ورمو ياسين محمود عبدي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عاو حسينا عفرتن قوريه عنكينا جمهورية جبوتي waxa weeyaan quruxda aad ku fadhidiin waxa soo diyaariyay dalyar iskaashatay ya soo diyaarsay quruxda aad ku fadhidiin caawa waxa weeyaan dalyarta kusoko waxa kaloo na gacan qabtay sponsoro rag maal qabeena oo ka shaqeeyay sidaan xalfada ku dhigi lahayn na garab joogsaday waxa kamid ah waxa naga dabeeya ay arkaysiin oo ah afrotiri oo maaragtay Cabdiraxmaan Kaahim oo aad iyo aad ugu mahadnaqayno waxaa kaloo ku xiga Aamina Guuleed waa gabar yaduna maalqabeenada mana iloobayno waxaa kaloo ku xiga Cabdulcaziis isaguna waa dadka qaybta ka qaatay inaad dadku waxay noo qabteen qarina maaha waxaa kaloo ku xiga diirane waa family car waa ninkaa waxaa ku xiga waa dadka maaragtay inaad gacan qabtay waxa weeyaan inaan iloobayn safiirka dowladda Jabuuti Washington uu fadhiya ziyaad oo isaguna na og hawshii aan ku jirnay abaabulka caalanka afarta guuraha sanadka oon og inaan si fiican unugu dhici doono caawa hadduu Ilaahay qadaro
وحان إلوبين مرانا شعبك جبوتي مالك استأي جوغان أدونك هدأي دلكي جوغان صلان يقاشي اللابك صبحدان كسلام يا وحان أدافة يا مسؤولين ته كسو قائب غالي مرتي شرفك أي وقوه الرئيسو إلهان عمر ومران إلوبين و وحا كلو كحيغا سياد اون لان هاي مرتي دي عن قود دلني واكا سو جوابتي وحا نكو فرعسن هاي هنا الاركين وانا يقوم يدا كلو اون لجوغان سيدا مارك تي سنغال وكا سو قيب غا تعاو حلفدة آدقني آد باوغو فرعسن هاي وحا نيدافيا سلان iyo waxa ni dhaafaya wada jir iyo waxa kala ni dhaafaya xalfadeeda soo socota inuu ilaahay la garab kalo sida ay si ka qurux badan u qabano wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh waxa ogtihiin jabuuti qoomiyada kala duwan ba degan afaf kala gadisana waa looga hadlaa soomaaha waxa ila soo dhaweysan hadaba khadiija maxamed ahmed oo afka afarta ku hadli doonta Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ito ko po sa kwan na matenine mago matenin ka da hala jousian kinu kin origini ne khawena marimra adalin ingoro wa hanemi gadde ke sine gasa amatin. Asa ku nana kilkana ni murum hayto ligdani ba arku afar kinu somalta ku frenta ka bandira tin kitu inki gidene yake inki frehay digray happy kinki merci d'avoir venir tous ici pour célébrer la 40e anniversaire de notre indépendance de notre pays merci wa hadi la soo dhaweysan xildhibaana deena gabadha kaliye ee Soomaaliyeed ee dalkan Mareykanka la doortay qofkan ka hadlay waad garanaysaan Soomaa waxa hadaba ila soo dhaweysan xildhibaanka gobolka Minnesota Ilhan Umar Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Bonjour iska warama habeen wanaagsan hambalyo Djibouti hambalyo caawo habeen farxad weyn kulligeen inoo wada leh waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan idin kala soo qayb galo aan idin hambalyeeyo waa 40th anniversary maalintii calanka aad qaadateen maalintii xurnimada aad gaarteen maalintii dal aan noqoteen maalintii geesinimadiina iyo dadnimadiina aan muujiseen maalintii aad istaagteen oo aad midowdeen oo aad u istaagteen in dalkiina meel uu ka muuqdo dadkiina qiimo ay yeeshaan waxaan rabaa in hambalyo weyn aan u diro madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Guule iyo marwadiisa Khadra aniga waxaan fursad u helay in Djibouti aan tago 2011-kii waxaan aad iyo aad u xiiseynayay in markii aan fursad u helay aan Soomaaliya ku laabto waxaa kasoo wareegtay adiga 20 sano intii aan waddankayga kasoo tagay waxaan xiise u qabay dhul iyo dad Soomaali meel ay joogaan marka koodi anii aaba isla soconay waxaan ka afbilownay Dubai abaara meesha ku nasanay marka wuxuu yiri ilhaan chaanis waxaan haysanaa oo aan Ethiopia tagno intii aanan Soomaaliya u gudbin marka waxaan ku dhahay aabo Djibouti ma jiraa diyaarad aado marka wuxuu yiri haa laakiin waxaa dhaqsi u malaynayaa inaan heli karno tan Ethiopia
marka waxaan waa iska sugaayaa maalmaha ay qaadanayso waxaan rabaa Djibouti inaan tago because dadka Djibouti joogo waa dadkeegi waa walaalahaygi anay ii egihiin igu afihiin waxay ii ahayd fursad weyn in aan ka qayb galo oo aan tago dhulka Djibouti waxay leedahay maado oo saddex qodob ka tirsan saddexdaas qodob waxa waaye mid unity waa wadajir equity oo cadaalad ka shaqaynta ah iyo peace oo ah nabad sug hal mid aan dareemay in wadanka Djibouti iyo magaalada madaxeeda ay tahay meelaha adduunyada ugu nabadka badan oo qofka uusan dareemaynin cabsi iyo in uu walwal galo marka waxaan bilaabay in kisto yaris aan fiiriyo research aan ku suubiyo wadamada waxaa jiro statistics oo soo baxo oo wadanka nabad sugidiisa intay la eg tahay la fiirinayo Djibouti waxaan ogaaday in ay ka mid tahay wadamada ugu hooseeyo markii ay noqoto wadamada cabsida leh ay noqoto wadanka ugu nabadaysan kan ugu sareeyo ay gasho taas waxay ii muujinaysaa in ay yihiin dadka reer Djibouti in ay yihiin dad u bislaysan nabadda in ay yihiin dad xushmeeya nabadda in ay yihiin dad danaynayo in markii qof kaleete uu wadankooda soo booqdo ama dad dariskooda ee wadankooda ay kooyto kusoo noqdaan ay war fiican ka qaadaan wadankii ay dadku usoo sheegaan Djibouti waa meel la aado oo lasoo booqdo marka taas waa inaad ku faantaan oo aad magaciinay kor u qaadaysaa taas waa inaad ku faantaan waa idinkaga hambalyeynayaa u sacbiya taas midii koowaad aan sheegay wadajirkii aan rabaa inaan ku soo laabto wadamada qaarkood iyo dadka badanaa diasporada markii ay soo aadaan dad badan aan hadda ku noolnaadaan afrikaanahay oo kaleete annagoo tiro badan aan meeshaanaydu ku joognaa dadka reer Djibouti waa dadka aad iyo aad iskugula wada socdo waa dadka aad iyo aad iskaga warhaayo waa dadka aad iyo aad iskaga waana qaato seen ku ogaaday Djiboutiyaanka waxaan dhahay waxaan rabaa dad Djiboutiyaan inaan la kulmo dad Djiboutiyaan wada socda ii yimid dad Djiboutiyaan wada socda ay taageeray dad Djiboutiyaan wada socdo ay garab istaagay dad Djiboutiyaan wada socdo si walaaltinimo ee wada jir ah ay garab istaagay marka taas waxay muujinaysaa dadka Djiboutiyaanka ah in unity-ga aynan u ahayn wax ay iska dhahaan wada jirkaasayd wax ay iska dhahaan dadaa jir wax iska dhaho ay tahay wax ay aaminsan yihiin oo qalbigooda ku jirto ay taageersan yihiin marka taasna waa idinkaga hambalyeynayaa oo isku sacbiya midda saddexaad oo reer Djibouti markii aad taariikhdooda fiirisid maatoogooda ku jirto waa in ay ka dadaalayaan cadaaladda equity taasna waxaan ku ogaaday inaynan ahayn mid ay iska dhahaan oo ay ka shaqaynayaan cadaaladda wadanka waxaa la fiiriyaa badanaa yaa horkac u ah Djibouti marwo qadro heyd waxay u horkacdaa in dumarka ay meel gaaraan waxay u horkacdaa in dadkii ay noqdaan dad wada siman oo wada shaqaysanayo oo walaalo ah marka taas waxay ku tusinaysaa in dawladdii ay aaminsan tahay dadkii in equity ay haystaan oo dadkiina ay haystaan qof wanaagsan iyo dad wanaagsan oo iyaga hogaaminaya taasna waa idinkaga hambalyeynayaa waa ku mahadsantihiin marka caawa waan idiin hambalyeynayaa caawa waan wada tamaashaadaynaa caawa waan isgarab istaagaynaa caawa waan isku tashanaynaa aniga dadka markay i fiiriyaan waxay leeyihiin waa gabar soomaali laakiin waxaan rabaa inaad ogaatiin aniga idinka fursadda i siiyey si aan madax ku noqdo
idinka iska leh kursiga aniga aan ku fadhiyo. Marka waxaan idinka rabaa in xafiiskayga aad marti ka ahaanina. Waxaan ka rabaa inaad u dhaqantiin dad xafiiskayga iska leh oo kale. Waxaan kale to rabaa inaad ogaatiin state-kan aad degan tihiin inaadan marti ka ahayn. In state-kan aad u dhaqantiin mid idinka aad iska leedihiin. Dadkii walaalihiin iyo dariskiinii oo aad ka soo tagteen Djibouti maanta idinka ay idin sugayaan in aad taakulo u dirtaan, in aad idinka afayeen u noqotaan, in idinka dowladda Mareykanka aad la gorgortantaan wixii taakuleen ay siin lahayd iyo wixii ay la shaqayn lahayd idinka aad afayeen u ah. Waa idinka inaad u kacdaan oo intaasay aad ka shaqaysaan. Maanta marti ma tihiin, maanta waddanka waxbaa ka leedihiin. Idinka waddankii aad ka imaateen iyo waddankaanbo in aad ka wada shaqaysaan idinka idin sugaysa. Marka hambalyo sanad guuro wacan, waa mahadsan tihiin. Habeen Kalai bora mango, ridi ni
لكن أيضا بنوي تلالك فن سأقدرن بنوي تلالفاقي غالب الطا فرح لبدا فن قد نبالو فرد على فنيرا تقديلك حروم فرح لبدا فن قد نبالو فلهم يا فنيرا نعيدو يهدي ولي سومالي عند حجوجي صاحب كي سياد علي وكم إذا جودي وحبر شدة مقالة من يابوليس إلى سودوية سياد علي. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. وحشرف ويني إن كسو غيب قالوا مناسبة أن وجود بلدك إنه حرية مالتي حرية سنة جورة دي أفرتنات الجمهورية شعبك جيبوتي وحن هوذا أمرنا يا همبليا كل يلابا لما شعبك جمهورية جيبوتي مدحويناها جمهورية جيبوتي لما قرب شوكت جمهورية جيبوتي وحنا إذن الله هاي همبليو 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 ذا كذب وحنا شعلة هاي إن أن أدونك حسوسيو إن آيت هاي جمهورية جيبوتي دل حرأة أو أمدح بنان قو آمد إذا سياسة إن أمدح بنان تهاي أو آيت هاي دل حرأة وحن كلو ربا إن أنا هلك كشيغو وحن كلو تشعلا إن أنا هلك كشيغو إن شعبك الصوماليات يا شعبك الجبوتي أيهين هل أمضاه أو إسكدادة أو إسكديغة
sida aad ka warqabtaan waxaa soo korodhay xiisad siyaasadeed geeska Afrika khaasatan agagaarka Djibouti waxaan jeclahay cidii ay khuseysay inaan u sheego in dadka Soomaaliyeed meel kastaay joogaan diyaar u yihiin inay garab istaagaan walaalahooda reer Djibouti hadii loo baahdana ay ka qayb qaadanayaan cid kasta oo gardaro la soo doorato Djibouti in shacabka Soomaaliyeed diyaar u yahay iyagoo isku duuban inay walaalahooda reer Djibouti garab istaagaan hadii aan fariinta sheegay aniga oo jooga Mareykan oo Soomaali American ah kuna nool dal aad uga fog geeska Afrika ka warrama shacabiga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Saylac ee ku nool magaalada Gabiley ee ku nool magaalada Hargeysa ee ku nool magaalada Burco ee ku nool magaalada Laascaanood ku nool magaalada Garowe ku nool magaalada Gaalkacyo ku nool magaalada Cadaado ku nool magaalada Beledweyne ku nool Muqdisho Kismaayo Baydhabo Garbaharay dadkaasi waxay diyaar u yihiin dhammaantood haddii Djibouti la soo gardaraysto inay iyagoo soconaya oo lugaynaya tagaan Djibouti oo difaacaan dalka iyo dadka reer Djibouti hadalka aan leeyahay waxaan kaga wakiilahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaay joogto walaalahayaga reer Djibouti waan uga mahadnaqaynaa taageerada mar walba ay siiyaan khaasatan waqtigii dalka Soomaaliya uu dhibku soo gaaray annaguna mar walba waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan garab taagannahay oo hiil iyo hoobaan la garab taagannahay mar labaad waxaan dhammaan u hambalyeynayaa dadka reer Djibouti meel kastay joogaan si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle xaafidullah waxaan iyo marwadiisa waxaan idin leeyahay Djibouti ha noolaato thank you very much waxaa nala jooga wax garad aqoon yahaniin marwooyin sharaf badan oo iyagu wax badan ka ogaa qarannimadan iyo sidii loogu soo halgamay haddaba waxaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan Yuusuf Cabdi Roble oo ka mid ah aqoonyahanka reer Djibouti iyo wax garadka gobolkan ila soo dhaweeya Yuusuf Cabdi Roble dhammaanteen waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu na tuso Djibouti oo nabada afartan sano waa waqti weyn waxaana waxaa lagu gaaray waa nabadda halkan waxaan doonayaa inaan ka idhaah dhowr eray aan ka idhaaho waxaa Ilaahay maaragtaa u naxariisto raggii u soo halgamay ee u soo dhintay Jamhuuriyadda Djibouti waxaanan naga codsanayaa in loo faatixeeyo Maxamuud Xarbi Faarax oo ahaa aabaha halgabaaga ummadda Soomaaliyeed ugu horreeyay ee halgama Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaaniba ay u midoobeen inay dilaan waddani Soomaaliyeed buu ahaa Allah u naxariis waxa kale oo halkan ka sheegayaa raggii kale u soo halgamay ay ka mid yihiin Xasan Guuleed Abtitoon Axmed Diini ina Sheekh Maxamuud Raabe iyo rag badan oo kale oo naftooda u huray inay Djibouti maanta ay nabad ku noolaato ay Djibouti nabad ku noolaato heerkaana soo gaadhsiiyey waxa kaloo halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo Djibouti u dhisay kaabayaal dhaqaale ay dhalinyarta 700 Djibouti ay hadhow ka faa'iidaystaan
وحقرد كم إذا جالية دري جبوتي أقونيهانا صاحبة ينونهاي إلا سودوية ماح شيل إساخ. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. أمباليو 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 سند غورة دا فرطنات إكسو وريكتي إن مالنتي أي جمهورية دا جبوتي أي حرية دا قادتي أي كا قادتي فرنسيسكي وعنا الكن صلاة نقدر يا أولا وأخيرا دولة دا ومدح دا كي هاي برسلان إسماعيل عمر قيلة يا حكومة ديسا يا شعبك رير جبوتي دمان سيقارنا وحن تهنيه دين يا والله يقا كوميونيتي قا جبوتي ادقن استيت كان من السوطة وعقلونا لكن ما هادو قو علينا يا وفود الشرف تلي اي استيت كا كسعوطة يا جاليات الصوماليات اي استيت كان دقن مقالة من يابولس يا سين بول او ايقونا حفلة نقل سوق يبقنا وحلين هاي ايقنا thank you very much anigu hadalka ku dheeraan maayo waxaan idin sheegayaa in hadaynu nahay jaaliyada jabuuti ee halkan degan siiba dhalinyartu inay fahanto macnaha ku jira heesta calanka loo qaadayo ereyadiisa oo ay ka mid tahay hinjiya calanka haydaarka iyo haraadka u mudateen taasaan doonayaa inaan idin macneeyo waxa dhabka ah ee ka runa waddankan markuu xoroobay 1980-kii markii dabayshii xurriyadu ay qaaday Afrika oo dhan ayay waddanka Jabuutina uu ololihiisii xurriyad doonka ah bilaabay maalinka laga bilaabo isticmaalkii haystay wuxuu ku dadaalayay inuu dadka kala qaybiyo oo uu haysto isagu laakiin wuxuu jabin kari waayey spiritkii iyo raqbadii shacabka waxay soo galgalataba waxay gaadhay in nimanka siyaasiyiinta ee halkan ku wada sawiran xasan guuleed abtidoon barkad gurad president ismaaciil maxamuud xarbi iyo axmed diini iyo ninka mujaahidka ah ee halka ku soo wareen isna aad roob la hawale iyo qaar kale badani waxay dhamaantood ku soo halgameen in ay soo gaarsiiyaan xurriyadda iyo calankan iyo dawladnimada maanta taagan aynu arkayno sababtuna waxa weeyaan waxa maanta Jabuuti ka dhigay laba cod baa la isku hayn jiray labada cod waxay ahayd mid wuxuu ahaa in soomaali way la raaco midna wuxuu ahaa in Jabuuti uu la joogo oo aan la raacin waxaa la door biday oo loo bislaaday siyaasaddii noqotay in ay Jabuuti iskeed u madax banaanaato oo ay iyadu noqoto dowlad karaamadeeda iyo sharafteeda tirtuwaarkeeda oo dhan ku haysata calaamadna waxa u ah dadkeenna caawa halkaa jooga marka isirka laga eego ee afka laga eego waxaynu kulmiyaa waxa weeye Jabuutinimada waxaa jooga carab waxaa jooga cafar waxaa jooga soomaali waxaa jooga mitiis waxaa jooga cid kasta marka waxa weeyaan dowladda Jabuuti waxay ku bislaatay inay isla garato inay xurriyadeeda si gaara u haysato kaalmaysana walaalaheeda kale soomaaliyeed ee hareeraha ka jira iyo duwalka Afrikaad oo kale waxay ku qaban karto codkeeda siyaasiga ha noolaato Jabuuti shacabka Jabuutina ha noolaadeen midnimadu ha noolaato xukuumaddu wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan iminka jeclahay inaad ila soo dhaweysaan waan makaroofanka ku soo dhaweynayaa mid ka mid ah dadka ugu firfircoon jaaliyadda soomaaliyeed cabdicasiis cumar ila soo dhaweeya cabdicasiis cumar ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala caawa inagu simay inaan caawa ku dabaaldegno afartan guuradii xornimadeenna iyo gobonimadeenna aan qaadanay waa wax ilaahay loogu mahadnaqo marka hore
marka labaad anoo ku hadlayo gudiga qabanqaabada iyo maaragtay magacayga gaarka ah ba dhamaan dadka reer Jabuuti ee runtii si midnimo leh ee farxad leh u muujiyaa waa inay uga soo qayb galaan waqtigoodana u soo huray waa mahadsantihiin aad baad u mahadsantihiin waad arkayseen sida muuqatay ee maaragtay dadkii reer Jabuuti afar Soomaali Carab dhamaan la wada dhanyahay dhaqamadii halka lagu soo bandhigay waa sidii reer Jabuuti lagu yaqaanay farxad weyn bay nootahay caawa inaan maaragtay fartinjika sidaa u xusno aad baad u mahadsantihiin reer Jabuuti sidaad uga soo qayb gasheen waxaana sidoo kale u mahadnaqayaa walaalaheena Soomaaliyeed iyaguna maaragtay markasta na garab jooga sida quruxda badan lana nooga soo qayb galay ee taariikh ahaanna kulli halgankoogii iyo waxay noo soo qabteen maaragtay xurriyadda ay ka soo geysteenna la wada ogyahay aad baad u mahadsantihiin maalana inagana walaala Soomaaliyeed waxa iyaguna sidoo kale mahadsan asxaabta kale iyagana la sheegay nagala soo qayb galay waad mahadsantihiin dhamaan leenahay intaa kadib caawa saad u doogsoontihiin waxaan u dabaaldegaynaa afartan sano oo xorriyada afartan sano oo nabada afartan sano oo deganaansho ah afartan sano oo xasiloonia afartan sano oo midnimo ah waa wax lagu faano waa wax sharaf leh waa wax ilaahay loogu mahadnaqo ilaahay inta ka sokaysana ummadda reer Jabuuti iyo dowladdeenu ay maaragtay waxay ku faanaan ay tahay aad iyo aad wax loogu farxaa kama sheekeynaya anugu taariikhdii waa laga soo sheekeeyay Yuusuf baa maaragtay taataabtay ilhaana ayaa nagaga filan horumarkeena iyo dalka maanta siduu yahay ilhaan qof maaragtay reer Jabuuti maaha qof Jabuuti iska iibinaysana maaha markhaati waxa noogu filan horumarkeena iyo maaragtay dowladdeenu madaxweynaheena Ismaaciil Umar Geelle iyo siyaasadiisa furfuran horumarka ay dalkeena u horseedeen dadkii maaragtay tagay waa kuwa ka markhaati kacay ee maaragtay halka ay nooga sheegtay nooga akhriday waxay inaga subay maaragtay kaliya aan rabaa inaan fariin yar gudbiyo waqtiguna waa ciriiri marka intaas waa laga waramay fariinta rabaa inaan gudbiyo innagu dad qurba joogaanahay jaaliyad dibadda joogtaanahay waxaan u baahanahay midnimadeena iyo maaragtay isku duubnideena inaan adkaysano maanta waad arkaysiin xafladeena maanta si midnimo aan u xusnay Minnesota waa artay sida looga xusay waa si midnimo leh dadkii isku duuban waa kuwa wada jooga waxa weeyaan waxa la rabaa inaan midnimadeena adkaysano jaaliyadeenu ay mid ahaato markastana sidaas ugu duubnaano wixii midnimadeena qasaya wixii maaragtay qabyaaladina dhexgelinaya inaan iska ilaalino dalkeenana aan u midaysnaano dalkeenu waxtar buu inaga inooga baahan yahay sheekay noogama baahna fadhi ku dir noogama baahna qabyaaladi noogama baahna laakiin wixii nooga baahan yahay waxtar qof aan waxtari karin naguma jiro Soomaalidu waxay ku maamahaan qofku waxtar yar uu jiraa laakiin qof aan waxtar lahayn ma jiro qof kasta imi kasaawiya wax uu taraa dalkii intuu doonaa haato inaan waxtar ka midayno isku duubnaano dhalinyarta maanta maaragtay barnaamijka soo qaban qaabisay ee soo dadaashay ee jecel inay midnimada iyo dadka isku keenaana aad bay u mahadsan yihiin in la taageero oo la garab joogsado oo midnimada ay wadaan iyo dadka ay rabaan inay warsadaan inaan garab joogsano dhammaanteen aad baad u mahadsan tihiin waan wada salaamayaa dhammaanteen waxaan hambalyo u diraa anoo magaciina ku hadlaya iyo magacay ku hadlayaba maaragtay madaxweynaheennii iyo dadkii maaragtay dalkii noo joogay ciidankeenna aan iloobayn ee waddankeenna maaragtay markasta ilaaliya khaasatan kuwa jooga dumeera ee cadowga hor jooga Eritrea ee doonaya inuu dalkeenna qabsado hambalyaan u diraynaa loo duceeyo waan idin garab joognaa baan leenahay waad mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
خساري مكنوق قبوبي مهوران على كنا تتكسي أم اللومي مركو داي خساري مكنوق قبوبي أدونك ما موسى لكوبي كم تيس نوي قررتي مقعينا موجينا كده واغني ميدا ديك حروني ملك استبا أدونك ما موسى لكوبي كم تيس نوي ما شاء الله يا مشي حودا ما شاء الله ما شاء الله يا مشي حودا حتو مول انا قسمي ان قوم بدون ابدا افتن قرديسي قسمي إن قومي دون أبدا أفرت نقول ديسي وحبي أكل قعل فرحة نجيو ما شاء لي مرقو ردها ما شاء لي ما شاء لي يعمل شي حودا ما شاء لي ما شاء لي يعمل شي حودا أفرتنكو رديسي محبي أكل قعل
فرحد نجيو ما شاء الله مركو ردها ما شاء الله ما شاء الله نحمش يا حودا ما شاء الله نحمش يا حودا ما شاء الله ما شاء الله احمش يا حودا ما شاء الله ما شاء الله احمش يا حودا ما شاء الله ما شاء الله احمش يا حودا ما شاء الله ما شاء الله احمش يا حودا هذه لسه دويسان وان ميكروفون كان كسو دوينيا ولا شيء آمنا عرفوا وحنا لسه كرة يهلكن قبل يجيبوتي قارك مذا ولي بكوي وقول بلعده سما هيا هيا إلى سو دوايا إلهي ما أدري وين وحنا لسه جاي أفرطنا سنين ونود بالدقنو ما شاء الله هبلها أي رج ما شاف ديات بوقرح بدنيهن دينو راجو بوتين هاي قبيل من نقانو قلما من نقانو iskala qaad qaad ma naqaano waxaynu nahay dad reer Djibouti oo Francis soo cadaadin jiray oo hadda gobnimo helay oo gobnimadeena inaan ku dhaadano raganimadeena inaan ku dhaadano inaynu is soo dhaweysano inaynu iska igdugsano maxay ida shishaayaanu ku xuroonay dalkeenana maanta ilaatari uu soo dhigatay inaga barnaanka ugu soo maqan magaratayn marka intaynu inagu isdaafi ilaheyn ee inagu maanta hormar aan rabisay higsan lahayn ee dadkeena dhibaataysan inaga dambeeyaan higsan lahayn si aan u wado u caawin lahayn waa inaynu mid noqonaa inu gacmaha isqabsanaa oo dad midata noqonaa presidentkeena hadda haysta president اسماعيل عمر قال له يا مرودي ساخذ محمود حيد هي انا سلاني يا همبل انا كنوا ديريا ان شاء الله باذن الله الكريم انت اسكو دوبنت افرتن كسنين ما انت جوقنا افرتن كيس كل هذا نود بالدك تلا اينا غدغو مركا وحا ويان ولالها يو وين انو دد ميدات نقنا انت اينا دنبايساي اما ابار ساميس اما ديبات كل ساميسنا وين انو دغ دغاقنا اينا بريسك عسير كمريكن كان نجليسن وأنا أنت نقدم بيسان وقالنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهذه لسه ده ويسان نكمل إذا بلشدة الصومالية ده قبل كان دتك وها الجماعة رماها بلشدة وجبريل أفيارة جبوتي هنا لاتو الشعب جا الصومالية ولا لها أن النهاية رير جبوتي هي القرن هجران هجوجان waxaan xusuusinayaa qofka aanan ogeyn qofka aanan ogeyn ee Soomaalida anuu aan dhinaca koofar aanu ka nimid waxaan xusuusinayaa caawa hadii uu san calankan Djibouti uu san ahayn calankan hadii aysan shacabka reer Djibouti aysan ahayn hadii madaxda reer Djibouti aysan ahayn ugu horeeyo mudane Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya 72 sano ee la soo dhaafay dibka ay maanta ka soo baxday Djibouti ayaa u sababa waanu hambalyeynaya walaalahay reer Djibouti qaas ahaan anigoo ah Jibriil Afyare ku hadlaya magaca sharafta leh ee bulshooyinka Soomaaliyeed jaaliyadda Soomaaliyeed reer Minnesota qaas ahaan Djibouti mel qiimo leh bay iga taala aniga oo dhig iyo dhaqan iyo dul iyo dad ayaa iga jira Djibouti aniga xannoolaato Djibouti midnimada uu ka hadlay walaalkay Cabdicasiis baan soo dhaweynayaa waxaan kala rabaa inaan baaq u diro baaq dawladda Soomaaliya waa inay diyaarisaa ciidan Soomaaliyeed ilaa iyo intay gaarayaanba 6,000, 7,000 oo ciidan Soomaaliyeed oo la geeyaa Djibouti si cadowga Djibouti looga celiyo Soomaaliya walaalaheena Soomaaliyeed reer Djibouti ee heel qaran waxaan kaloo anoo ka faa'iideysanaya fursadan u tacsiyeynaya dadkii kaga dhintay Hiiraan iyo markii ay joogeen ciidamada reer Djibouti ay noo soo gurmadeen heel qaran dadkii halkaa kaga geeriyooday waan u tacsiyeynaya walaalayaalow mar walba nagu xisaabtama mar walba na tirsada
ميل قطرة أو شرف لي بعد جيبوتي نقطها لان عذق وجيبوتينا وقوه يلين ما إنه إلا يو جيبوتي أنه إلى لينو شرفت هذا يو من ما ذي هذا أنت أصلاً كعب حياة Viva the Republic of Djibouti! Viva the President of Djibouti! Viva la Popolazione of Djibouti! We'll be right back.
فرحة عيدو